madaxweyne axmed madobe wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada aan la fariisannay oon heshiiska wada gaarnay oon meel waxba wada dhiganay oon iskuba hallaynaynaba nimaa wuxuu yidhi intuu waxaa la yidhi cuntada la yidhaahdo falfaliirka yuu aad u cunay markaas waxaa la yidhi wuxuu ka dilaacay dhabarka markaasuu yidhi duudow adaan kuu xilhaay weligiiba isma dhihin dhabarkaad ka dilaacaysa annaga weligeenba isma dhihin axmed madoobaa idin dhacaaya oo kursiga aad xaqa u lahaydeen inta nin siiya naagna ka dhigaaya sambal oo dadka tusaaya marka hore marka arrimahan waxay u dhacayaan waa wax kale ma ogiye ma wadahadalkeennii iyo is-afgaradkeennii iyo habraaci doorashada iyo shuruucdii la dejiyey iyo guddiyadii la magacaabay waa ku filan yihiin haddii daacad laga yahay in 300 la xaqiijiyo waayo sharciga ayaa qeexaya marka haddana wadahadalka iyo maaragtay is-afgaradka iyo wadashaqayntu waa naga dhexaysaa laakiin waxaynan ogolaanaynin sanadkan doorashada labada aqal 300 ugu yaraan wax ka yar gabdhaha soomaaliyeed ma qaadanayo.